madaxweynaha jamhuuriyadda Jabuuti mudane Ismaaciil Cumar Geelle ayaa maanta xadhigga ka jaray dib u curashadii diyaaradda Air Jabuuti waxaana maanta gegida diyaaradaha ee madaarka Jabuuti ka soo degtay Boeing 737 oo ah diyaaraddii ugu horreysay ee waddankan yeesho muddo 14 sannadood. Madaxweyne Geelle oo xafladda xadhigga jarka warfidiyeenada la hadlay ayaa ka warramay ahmiyadda ay diyaaraddu u leedahay waddankan, waxaanu yidhi waddankeenna hawshiisa himiladiisa iyo dhaqaalihiisa yacni salkiisa u qayb ka maqnayd weeyaan, oo kolka cerka gaadiidka cerka ka badda ee ka dhulka la isku daro maca xadiidka kolkaas ayay dhan tahay. Sidaa daraaddeed Air Jabuuti hawsheeda iyaduna meeshii loogu talagalay unbay ka galaysa. Sannadkan madaxweyne Geelle waxa uu ka dhigay nooliga diyaaradda ee dadka xujaajta ah ee ka boqolaya waddanka Jabuuti $100 oo keliya, taasoo ay ku tegayaan kagara soo noqonayaan xaramka. Haddaba madaxweyne Geelle oo ka jawaabayay in kabid ay dowladdu ku samaynayso diyaaraddan ayaa waxa uu yidhi maya maya, tani waxa weeyaan sannadkan ayaan isleenahay ducada xujaajta aad ka faa'iidaysatiin, hadhowan xisaabtami doona kal dambe haddii Alle yidhaahdo. Wasiirka gaadiidka ee Jamhuuriyadda Jabuuti Maxamed Cabdiqaadir Muuse oo aanu isna ka wareysanay bal ahmiyadda diyaaraddani leedahay ayaa waxa hadaladiisi ka mid ahaa walaalow, waxaad iminka arkaysiin, maanta waxaan joognaa aeroportka Jabuuti, waxaan furanaa Air Jabuuti. Gaadiidka naga maqnaa waxay ahayd kii ciidka cirka kii badda iyo dhulka waan leenahay. Marka 2 sannadood bay naga qaaday intaa loo furayo, intaa dadka la tababarayo. Alxamdulilah, maanta nabaadka meeshaan joogno waan furanaa insha allah. Gaadiidka waxay qaadi doontaa shicibka iyo kargooga ilaa waxay geyn doontaa dhulahan horta regionalkaan sameynay Hargeysa, Muqdisho, Dirdhaba iyo Addis Ababa bay qaadi doontaa. Intay Yemantuna way ku soconaa iyo intay dagaalku yara dhammaadaan sugeynaa markay dhulku qaboobaado. Wasiirka diinta awqaafta iyo dhaqanka ee Jamhuuriyadda Jabuuti Muumin Xasan Barre ayaa isna ka hadlay sida ay u saameysay iyo ahmiyadda ay u leedahay qiimo dhimista uu madaxweynuhu u sameeyey dadka xujaajta ah ee reer Jabuuti sannadkan, waxaanu yidhi laanu madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti wuxuu amar ku bixiyey diyaaraddu inay ku qaado xujaajta maanta $100 oo kali lahatay koton sii socda iyo koton soo socda. Run ahaantii farxad weyn bay dhalisay, dalka oo dhan bay taasi gaadhay, waana wax weeyaan khayr badan oo diyaaraddana u ah dalka u ah dadka u ah. Waxaan rajaynayaa insha allahu tacala ilaahay inuu barakeeyo uu ka dhigo diyaarad taabagasha dalkana matashaa, saasaan rajaynayaa walaal. Diyaaradda Air Jabuuti ayaa waxay duulimaadadeeda ugu horreysa ka bilaabaysaa waddamada dariska sida Ethiopia, Somaliland, Soomaaliya, Kenya, Rwanda iyo waddamo kale. Gudoomiyaha Air Jabuuti Abubakar Cumar Xaddi oo arrimahaas ka hadlayana waxa uu yidhi Air Jabuuti waxay tahay shirkadaha qaaradda Afrika kuwa ugu waaweyn bay ku jirtaa, waayo waxaa la aasaasay shirkadaas 1963 sanadku markuu ahaa. Dabadeedna waxay shaqadeedii joojisay sanadkii 2002. Marka iminka waxaa keenay in dib loo soo noolisiyo shirkadda howlaheegii dulmadeed dib loo soo cesho, waxa weeyaan horta visionka madaxweynaha iyo transportka badda iyo cirka iyo dhulka la isku xidho. Innagu waxaan aqaanaa in diyaaraduhu ay qaadaan dad, laakiin waxaa jirta diyaarado khaas u ah cargo. Marka Air Jabuuti labadaba way ka shaqeyn doontaa. Anaku muhiimadda noogu weyn waxa weeyaan waqti bay qaadan doontaa si dalxiiska iyo loo horumariyo dad badan oo dalkeena soo booqda. Iminka ahaan waxa ugu weynaan doona shaqada waxa weeye maraakiibta badeecadaha ay keenaan oo loo duuriyo wadanada hareeraha waaweyn, waxaa loo yaqaan afka qaalaad sea air cargo, inaan horumarino. Marka waxaa la yiraahdaa afka qaalaad wada transport multimodal. Marka multimodalka waxaan cirka naga maqnaa, marka cirkiina wana ka maanta dhamaystirnay alxamdulilah. Dhinaca kargooga iyo rakaabkaba waxa weeyaan horta haddaan kugu bilaabo dhinaca rakaabka, waxay noqon doontaa wadanada degmadan ku bilaabi doonaa geeska Afrika, Soomaaliya, Somaliland, Ethiopia, Burundi, Rwanda, Uganda, Jedda, Dubai. Waxaa noo qorsheysan inaan u dulno India, Bombay iyo Paris, Jabuuti, Paris, London. Qorshe waxaa kaloo noogu jira ilaa Jabuuti, Lagos, Miami.
sanad soo socda marka shanta sano soo socoto waxaan filaynaa inaan gaarno ilaa 200 kun oo qof inaan Djibouti ay duuliso shan iyo toban diyaaradood ayaa qorshaha noogu jiray inaan soo gelino hawshan iyo ilaa 150 kun oo tan oo badeecada kala duwana inaan wadanada haraha waaweyn ee wadanada Afrikada galbeed ku yaala aan u duulino oo horta xoolahaasi lagu soo dejiyo dakadaha Djibouti markaana halkan diyaarad dib looga qaado علي احمد رابع علي سيو هون كيبل تي في جيبوتي